marka ugu horeysa waa idiin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay gabdhaha uur kale hambalyo. Ilaahay afar indhoodoo dhowranaysa ha idinka dhigo. ilaahay foosha ha idiin fududeeyo. waan idiin soo ducaynayaa meel walbaad joogtaan. waxaan idin leeyahay ilaahay idiin fududeeyo, culays baa sidaan. ilaahay idinkoo nabad ah ha idin kala keeno. assalaamu calaykum, ku soo dhowaada muuqaal cusub. waa anigoo Shamsa. Channelka daawanaysiina waa Shamsa Channel. Please hadda YouTube channelka ay ku cusub tahay, subscribe ii saar, videogana like saar. mahadsanid. waxaan ka hadlayaa digniin ku socoto gabar kasta oo uur leh ayaan u digayaa. waxaa jidha qudaar. haddii aad cuntid markii aad uur leedahay, ilmahaasi soo ridi karta. waxaa kaloo jidha qudaar markii ilmaha yar yihiin aan la cuni karin, laakiinse markay bilahoodu weynaadaan la cuni karo. haddoo waa aragnaa in badan gabdho badan inay ilmaha ka soo dhacaan ayagoo aan garanayn sababtii. marka waxaa laga rabaa gabdhaha markay uur leeyihiin inay is ilaaliyaan. wax kastoo aad cunaysid waxaa lagaa rabaa inaad iska ilaalisid, inaad iska fiirisid, inaad iska ogaatid. moogtahay naflo kaloo yar ayaa kugu dhex nool. matii sidaadii hore oo aad waxaa rabtay aad iska qaadanaysay. haddaba gabdhow, khayr Allah idin siiyee, waa idiin muhiim inaad ka digtoonaataan qudaartan. marka ku soo dhowaada muuqaalkii oo faahfaahsan. qudaarta ugu horeysa waxay tahay waa cananaaska. cananaaska waxaa loo kala qaadaa labo, mar waad cuni kartaa marna ma cuni kartid. faa'iidada wax yar ku hormaro waxaa laga helaa vitamin A oo u fiican subaxii lallabada imaata iyo warwareerka. sidoo kale gabadha uur kale vitamin ayuu u leeyahay, sidoo kale ilmaha caloosha ku jira vitamin ayuu u leeyahay. laakiinse dilan waa keeni karaa oo ilmaha waa soo ridi karaa. marka goormaa loo baahan yahay inay la cuno, goormaase la cuni karaa? waxaa la cuni karaa wixii laga bilaabo ilaa iyo lixda bilood. wixii kor ka jira waad cuni kartaa, laakiinse intaad walaca tahay lama ogola cananaaska inaad cuntid. cananaaska wuxuu jilciyaa minka afkiisa, yacni minka qaybtiisa hore ayuu jilciyaa, markaasina wuxuu keeni karaa dhiig, dhiigaasoo ilmihii dili kara. marka saas ayuu halis ku yahay cananaaska. marka inta xilligaas ka gaaraysid oo ilmaha xoogaa weynaanayaan, fadlan cananaaska iska ilaali. lambar labo, waxaa kaloo halis ku ah canabka. canabka sidoo kale wuxuu keenaa lallabo fara badan ayuu u keenaa gabadha uur kale. marka sidoo kalena ilmaha wuu soo ridi karaa oo dilan waa keeni karaa. marka iskaga dheerow canabka. qudaarta saddexaadi waa raqayga. raqayga wuxuu leeyahay vitamin C, laakiinse gabadha uur kale waxaa dhici karta inuu u keeno dilan, yacni inuu u keeno dilan oo ilmahaasi ka soo rido. marka haddaba iska ilaali raqayga intii aad uur leedahay. lambar afar, midda lambar afraadi waa babayga. babayga wuxuu ku furi karaa dhiig furan, ayuu ku ridi karaa gabadha uur kale. dhiig furan hadduu ku dhacayna maxaa imaanaya? waxaa imaanaya dilan. marka nooc kasta uu ahaadaba iska ilaali babayga intii aad ka dhalaysay. gabadhu markay dhasho babayga wuu u fiican yahay, laakiinse markay uurka leedahay marnaba babayga uma fiicna. waxaa kaloo halis ku ah gabadha uurka leh ukunta aan si fiican loo karin. fadlan ukun haddaad shiilanaysid ama karsanaysid si fiican iskaga bislee, haddii kale waxay kugu noqon kartaa halis, markaasina waxay kuu keeni kartaa dilan. waxaa kaloo halis ku ah gabdhaha uurka leh waa kafeega. fadlan kafeega haddii aad ka maarmin oo aad jeceshahay inaad cabtid,
maalintii waxaad cabtaa koobka shaaha haafkiisa. Koob haafki yacni waxaa lagu ogol yahay maalintii inaad cabtid, iskana yaree sidiisaba maadaama uu kuu keeni karo dilan. Waxaa kaloo dilan kuu keeni kara beerka, oo beerka wuxuu ka mid yahay cuntooyinka sidoo kale dilanka keena. Waa beerka aan si fiican loo karin oo si fiican dhiiggii looga saarin. Fadlan, haddii aad beer cunaysid oo aad tahay qof uur leh, beerka si fiican iskaga baslee, iskana yaree. Soomaali haddaan nahay waa isku ognahay beerka, waan iska cunnaa oo waan isku nafaqaynaa. Laakiinse gabadha uurka leh, beerka faraha badan xagga markay dhalayso ayuu u keeni karaa dhalmada inay ku adkaato oo dhalmada ku dhibtooto. Marka fadlan beerka iska yaree, waxaana ku bedelan kartaa kelyaha. Waxaa kaloo halis ku ah xulbada. Xulbada waa la isticmaalaa bilaha dambe ilaa 8 bilood iyo wixii ka dambeeyo. Xulbada haddaad isticmaashid way kuu fiican tahay oo waxay kuu soo dadajinaysaa hadhow, maxaa la dhahaa, foosha aa kuu soo degdegayso oo foosha kuma dhibayso. Laakiinse bilaha hore waxay kugu tahay halis oo waxay keeni kartaa dhabar xanuun. Sidoo kale waxay kuu keeni kartaa caloosha wareegeeda inay ku xanuunto. Waxaa dareemi kartaa qaabkii foosha. Marka fadlan bilaha hore intaa tahay iska ilaali xulbada. Hadhow marka ilmaha kuu weynaadaan, bilow oo markasta cab, waxba ma kuu dhimayse. Waxaa kaloo jidha sinsinta. Sinsinta ayadana sidoo kale gabdhaha uur kale, weliba uurka bilaha hore ah oo uurka bilaha yaraha ah looguma talagelin inay cunaan sisinta. Haddana waxay sii halis tahay markii lagu daro malab, oo malab iyo haddii laysku daro sinsin, dadku waxayba u isticmaalaan ilmaha inay iskaga xaaqaan, ilmaha yacni inay iskaga soo ridaan ayay dadka qaar u isticmaalaan. Marka haddii sinsin aad jeceshahay inaad isticmaashid, waxaad isticmaashaa sinsinta madow, ayada waxba kuu dhibayne. Waxaa kaloo dilan kuu keeni kara inaa wax culus qaadid. Marka haddii aad tahay gabar uur leh, fadlan iska ilaali wax culus ha qaadin. Xataa markii aad dashid ilaad umusha ka baxdid, ha isku qaadin wax culus, sababtoo ah miinkaaga wuu furan yahay. Halis bay kugu tahay markaasi inaad qaadid wax culus. Marka waa digniin ku socoto gabar kasta uur leh inay iska ilaaliyaan intii aan hore usoo sheegnay, qudaartii aan hore usoo sheegnay, cuntooyinkii aan hore usoo sheegnay, wax kasta hore usoo sheegnay. Fadlan, waa muhiim inaad iska ilaalisid. Sii sheer garee barnaamijka, like-na saara, subscribe haddaa saarina subscribe saar, sidii aad noola socotid mar walba. Waxaan ka hadlaa barnaamijka uurka, ayaan ka hadlaa. Marka fadlan, wixii ra'yigiina iyo waxaad isleedihiin, wixii talaa iyo wixii su'aalaa, gabar walaashiin baana hayga xishoonina, intii aan awoodo waa inkaga soo jawaabayaa. Inkastoo waqtigu iska yar yahay, insha allah waan idiin soo jawaabi doonaa. Xagga hoose commentiga iyo